intii igu dhacday aniga diyaar u miyey inaan habeenka la hurdadeeyda beelo aan kacno ninka asaga aan qorta soo qabano wadankeenana aan ka saarno yeynan ku haleynin madaxweyne iyo maxalladii jiray dan qaran yaanan ku haleynin danta Soomaalida aniga gacanteena ku jirta Soomaalida aan u kacno safiirkaasna aan dhunta soo qabana caawiyaan hurda la aan kaliye nagu dhicin xayawaanada labada golo markii la soo saaro waxyaabo ugu horeeyto oo ka sugeyna oo aan rabo inaan ku dhawaaqno oo tilaabo isla markiiba ka qaadna waxa waa inay safiirkoodan we don't care inuu Soomaaliya iyo cid uu waxba naga magalin waa inay intii gurigiisa loogu tago la soo fiijiyo diyaaradaha habeenka bacna duu rabo Qatar ha aado meeshu rabo aado waa inuu dalkeena sida ugu dhaqsi badan ka baxo habka Soomaalida dhan inaan ka midaysaneen marka runtii aniga azamariyan ahaan senator ahaan madaxweynaha markuu uu hadlayo gacmaha saan isku kaysaarnaayeen waxaan akhrinayay body language-kiisa qiirada annaga naga muuqatay iyo hurda la'aanti xalay annaga nagu dhacday kama muuqan runta hadii laga hadlo madaxweyne saaxiibu ahaa soo kacay anigana saakay biyihii inta la igu siilay iigu horeysa wax ilaahay iga sarreeya xanuunkii ahay darteed hata iyo dan go'aamadii labada gudoonka ay runtii si qiiro leh ugu hadleen iyo mowqifkii ay caddeeyeen inaan 1 inch ka mid ah dalkeena inuu iib ahayn aad iyo aadan ugu faraxsanahay annagana taa waan ku taageersanahay haddaba anigoo la dareen ah madaxda Soomaaliyeed ee ugu horeysa gudoonkeena madax markaan dhahayo waa labada gudoon ugu horeysa iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed waxa runtii wax laga naxa ah Itoobiya un ognahay waxay tahay waa laga yaabaa inay isdhahayaan Soomaali ayagoona burburiyeen dhibka aragtana soo mariyeen Soomaali tii daraad ma joogna tii maantan joogna waana ka soo kabanaya waxay u malaynayaan inay burburiyeenna may burburiyeen waxaan aaminsanahay falkan foosha xun ay ku dhaqaaqeen inuu midnimadeena xoojin doono inaan isku soo dhowaanayno namay kala goynina way isku kan soo dhaweeyeen haddaba ugu dambeynti waxaan ku soo gabagabeynayaa xukuumadda ay ku baaqday inay si degdeg ah u soo gudbiyaan go'aamadii ay soo saareen ilaa saaka way fadhiisteen ilaa haddartana waxa aragnay oo kali ah ayadoo la dhahayo safiirkeena noo fadhi Itoobiya inuu soo baxay laakiin kooda ilaa hadda maanan saarin diyaaradoodeena way ka baxday saaka dalkeena kamaanan reebin oodoo hadda aan maqlay inay dad badan shacab badan oo Soomaaliyeed inay tigidadii iska kansaleen taa iyadana aad baan ugu faraxsanahay waxa kale oo aad ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed ras casayre ilaa iyo ras kambooni inay isku dareen wada noqdeen haddaba aza xildhibaan annaga horteena task bayala taskas oo ah qaraarkan hadda soo bixi doona ay ku maqan yihiin xildhibaanada labada golo markii la soo saaro waxyaabo ugu horeeyto oo ka sugeyna oo aan rabo inaan ku dhawaaqno oo tilaabo isla markiiba ka qaadna waxa waa inay safiirkoodan we don't care inuu Soomaaliya iyo cid uu waxba naga magalin waa inay intii gurigiisa loogu tago la soo fiijiyo diyaaradaha habeenka bacna duu rabo Qatar ha aado meeshu rabo aado waa inuu dalkeena sida ugu dhaqsi badan ka baxo diyaarad ee Itoobiya leeda dambana ilaa arrintan hata halba ma warabno waa inaan diplomatic ties dhanba aan maxal dhihi jiray ka jaran xildhibaano idinka u maqan dalka annaga u maqan dalkan maanta xildhibaanada labada golaa u maqan yaynan ku haleynin madaxweyne iyo maxal dhihi jiray dan qaran yaanan ku haleynin danta Soomaalida aniga gacanteena ku jirta Soomaalida aan u kacno safiirkaasna aan dhunta soo qabana caawiyaan hurda la'aan kaliye nagu dhicin xalay tii igu dhacday aniga diyaar u miyey inaan habeenka la hurdadeeyda beelo aan kacno ninka asaga aan qorta soo qabano wadankeenana aan ka saarno wabillahi tawfiiq.